Allah maxaad leh oo muddo laba sano iyo bar ka yar sukeen soo celiyey annagoo nabada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Markii hore oo aan idin imid, runtii waxay ahayd taageeradii taageerooyin kugu badnaa oo aan ka helay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda qurbaha jooga. Xaqiiqatan soo dhaweyntiinii markii aan airportka imid ilaa markii aan baxayay, xaqiiqatan qof haray, qof weyn iyo qof yar iyo gabdhaba ma jirin. Weli waxaan xasuustaa habeenkaas xafladda aan sameynaynay dad badan oo aada u fara badan in laga celiyo albaabka iyadoo 2000 ku dhawaad ay ku jireen gudaha. Weliba waxaan iloobeyn oo aan rabaa in aan raadino dhalinyaro ka noqotay xafladaas inay gashay accident ama shil, qaarkoodna ay aada ugu dhaawacmeen. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aan la hadli karo inaan i raadisaan. Kulankii habeenkaas xafladda aad ii samayseen runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad aan u xasuusto. Wax kasta waan ka wada hadalnay. Waa xaqiiq, markii ugu horreysay waxaan ku hambalyeeyey sida ay safiirka iyo wasiirku ay sheegeenba inaad tihiin safiirro halka noo fadhiya oo qof walba matalayo magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Runtii aad ka soo baxdeen kaalintiina oo la idin yaqaano inaad tihiin dad shaqaysta oo aanan waxba baryin, dad ganacsata haysta oo runtii waddankan contribute gareeyey oo shaqo abuuray, Koonfur Afrikaanka dadka ahna aaminsan inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiyey. Waan idinku hambalyeeyey, waxaan idinku dhiirigeliyey inaad sii xoojisaan kaalintaas aad ku leedihiin oo laidinkaga yaqaano dalkan inaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan wax badanna kusoo kordhiyey. Waa runtiis wasiirka madaxweynaha saar agnay anoo arrimuhuna kala hadlaaya wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jiray siduu u yidhi, waxaan jeclaan lahayn dhiigga Soomaalida inuu dhiiggeena ku jiro. Wuxuu ka hadlayaa firfircoonida, halabuurka, dadnimada, kartida aad leedihiin iyo sidaas u ilaalisaan oo magaca iyo sharafka dalkiina iyo dadkiinaad u ilaalisaan. Marka waxaasoo kale maqalno, runtii waxa weeye waa wax ka duwan waxyaabaha inta badan maqalno. Inta badan waxaan maqalnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin ama dalka Soomaaliyeed inuu yahay dal dhib badan ama dad dhib badan oo lagu sheego xagjiro aan nafta bini aadanka aan qiimeen oo wax burburiya nafta aan qiimeen, waxaana lagu sheegaa burcad badeedyin aan nahay oo runtii maraakiibta maraysa xeebaheenna aan qafaalano, iyo qaxootiga dhalinyaro badan oo xabsi ku jira, waxyaaba badan oo negative markaa maqasho. Runtii waa waxa weeye markaa maqasho wax wanaagsan oo tano kale ah waxayna siinaysaa yididiino cusub iyo rajo wanaagsan iyo runtii niyad wanaagsan ayaana siinaysaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar kale sii wada oo sii laba jibaara, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan sameeya wuxuu jidka u xaarin kuwa kale oo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaad xun tahay waxaa loo malaynayaa Soomaalidu inay xun yihiin, haddaad wanaagsan tahayna qof kasta oo kaa dambeeya
gacmo furan lagu soo dhaweynayaa. Idinka kaliya ma aha jaaliyada kale waa arkay oo Soomaali ah ee waan arkay iyagana dadaalkooda aad u badan yahay oo madaxdooda ay aad u amaanaan. Waxaa ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed oo degan Kenya iyo South Sudan iyo Suudaanta naftigeeda. Xaqiiqatan meelaha Soomaaliya ku badan yihiin anigu madaxdooda arko dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa loo ammaanaa. Laakiin marmar waxaa la isweydiin karaa haddii dibadaha aan saas ku nahay maxaa gudihii ku dhacay. Waxa weeye gudihii naftigoodu dadku waa fiican yahay. Waxaa la rabaa hoggaanku inuu dadka toosiyo oo jid wanaagsan tuso. Hambalyadaas waxaan kaloo oo habeenkaas igu dambeysa halkan aan ka wada hadalnay dardaaran. Annagu waa ilaga daaranteen, annagu waa idinla dardaarnay. Aniga dardaaranka aan idinla dardaarnay waxay ahayd dardaaran aan ka helay madaxda iyo qeybaha kala duwan bulshada. Markaan weydiiyey waan iri maxaa loo baahan yahay inaan ka hadlo oo aan dadka aan rabaa inaan la wadaago. Waxay igu yidhaahdeen waxaa aada uga hadashaa arrimaha midnimada. Midnimada naga liidata ee xoogaa waxaa nagu dhex jira xoogaa kansar yaraan cudurro yaraa nagu dhex jira ilaah naga daaweeyo marka nagu dhiirigelin in midnimada la xoojiyo waxyaabaha qabyaalada ahna layska fogeeyo. Marka waxaan isii tusaalooyin annagoo ummad Soomaaliyeed ah wax walba wadaagna dhaqan aado diin luqad aragti wax walba wadaagna iyo degaanba yaa haddana dadkeen waxaad moodaa iyagoo wax badan ka midaysan wax yar oo ay ku kala duwan yihiin inay balbalaarinayaan. Matalan waxaan kaga soo qaaday marka afrikaanka hadda annaga Soomaaliya jooga oo gacanta naga siiya arrimaha amniga iyo guud ahaan qaaradda Afrika dalalka ku yaalla waxa weeye waa dalal la isku geeyey, dad la isku geeyey oo aan waxba wadaagin, luqad aan wadaagin, dhaqan wadaagin, diin wadaagin, maxaan ku yiraahdaa aado wadaagin. Saasay tahay waa naga horeeyaa oo iyagaaba waxna tarayaba oo waa kaasoo halkanaan joognaa oo South Africa ah oo saa sheegteen 11 luqadood looga hadlo iyo diimo badan. Maxay tahay sababta? Marka sababtu waxay tahay wadamadaasi muddo dheer iyo dadkooda indoctrination ku wadeen ay hanuuninayeen ayna u sheegayeen waxyaabaha ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin isaga mid yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxay ku qoraan far yar oo aan la akhrin karin. Markay ka sheekeynayaana waxay ku sheegaan wax aad u xun, saas darteed yaa far yar loogu qoray. Waxa ay isaga mid yihiin oo aan jirinba far weyn iyo ku qoraan. Oo maxay tahay waxa ay farta weyn ku qoraan? Inay is-ogolaadaan, inay isu baahan yihiin, inay wada noolaadaan. Annaga teena marka wax walbana waa isaga mid, baahidina waa jirtaa in la wada noolaado. Marka kulli far waaweyn ayay ku qoran karnaa marka. Laakiin waxay u baahan tahay in muddo dheer aan ka hadalno oo qof walba la gelinsiiyo waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Tan baahida marka iyaga waxay keeneen bacdamaa ay noqdeen dowlad. Baahida ugu horeysa waxay tahay inay yihiin qaran. Qarankana loo baahan yahay dowlad difaacda inay jirto. Dowladdana waxay ku kala dambaysaa xeer iyo shuruuc iyo dastuur. Dastuurkaas yaa isku haya iyaga marka oo u sheegaya qof walba xuquuqdiisa iyo wuxuu leeyahay iyo baahida ay isu baahan yihiin inay wada noolaadaan oo haddii ay kala tagaan ay u yihiin halis cudurro, abaaro iyo colaado. Marka annaga marka waxa weeye saas oo kale inaan ka hadalnaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxa badanaan wadaagno waxa ugu muhiimsan ee tahay inaan wada noolaano. Laakiin inteena badan
waxaan jecelnahay inaan la noolaano dad dhintay 100 sano ka hor oo reer hebel isku yidhaahdo. Qof 200 sano ka hor yaa rabtaa inaad isku identify garayso oo aad la noolaato. Kii ku ag taagnaa oo aad keliya u baahantahay inaad la sheekaysato oo la shaahdo waa u baahan tahay. Iyagu waxay yidhaahdeen marka dadkaas Afrikaanka ah baahidooda iyo inay wada noolaadaan, haddaa aad u beeraley tahay waxa u baahan tahay nin xool leeyahay oo kaa iibiya caanihii iyo hilibkii. Waa isu baahantihiin marka, maxaa yeelay caano keliya kuma noolaan kartid. Labadooda waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin qof ka iibiya daawadii xoolaha, qof ka iibiya abuurkii, qof guriga u dhisa, qof macallimihii wax u bara. Marka inaan fahmnaa loo baahan yahay, waxaan intaas fahmi weyna maxay tahay marka. Tusaale ahaan waagaas idin siiyey, waxaan idin kula dardaarmay midnimadu inay ka xoog badan tahay wax walba, inaad tihiin dad isku maxaan ku raahdaa walaal wax walba wadaaga, inuusan qabiil idin kala qaybin, in aysan gobollo aysan idin kala qaybin, inaad isu baahan tihiin magaalada weli markaad joogtaan oo ajnabi ku tihiin inaad wada noolaataan inay khasab tahay, oo wax alla wixii dhaqankii xumaa oo kala qaybinta iyo qabiilka ahaa aad ka saartaan. Taasaa idinkula dardaarmay. Idinkuna waxaad igula dardaaratay markaan idin weydiistay taageeradiinna iyo kaalmadiinna, waxaad tidhaahdeen ilaahay ha kuu fududeeyo hawshaas u socoto. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad noqoto qof ummadda u dhexeeya oo aan qabiil aadin. Haddii aad guulaysato in ummadda ammaanadeeda aad u hayso sidii ilaahay kuu wogay aad u hayso, waxay igula dardaarateen inaan sharafka Soomaaliya aan ka hormariyo wax walbaba aan ka hormariyo. Sida hadda aan maqlaayo, dardaarankayga waa qaadateen, oo sida hadda oo ninka odaga halkan joogay uu ii sheegay in meeshaan qabiil uusan ka jirin oo dadka Soomaaliya ay waali yihiin, waa iga yeesheen. Ama waa idinka yeelay dowladdayda anigaan ugu sarreeyo, aan madaxweyne ugu ahay, kuma shaqeeya qabiil. Soomaala ay dooratay, Soomaala ay banaan baxday. Walaalayaalow, sida sharafta lahayd waagaad ii soo dhaweysteen marna ma iloobi karo. Waa idinkaa mahadcelinayaa mar kale. Xaqiiqatan ducadiinnii waa kacday, laakiin meeshaan u tegay waxay ahayd oo aan islahaa laba arrimood looga baahan yahay meeshaas. Ugu horeeya, koo waxaa looga baahan yahay qofkaas inuu yahay qof daacada oo maxaan ku yidhaahdaa ku hogaamiyay si daacadnimo ah, bacdama aada looga hadli jiray musuqmaasuq iyo waxa la mid ah, iyo meel ay haraysay khilaafaad oo dowladdii istaagtaba uu khilaafaad ku imaanayay ilaa ay ka baxday meesha. Labaas arrimood keliya moodayay meesha inay u baahan tahay, laakiin hawsha intaas waa ka fog tahay. Hawsha intaas waa ka fog tahay maxaa yeelay muddo dheer yuu dalka burbursanaa. Qabyaalad waa jirtay, waa xaqiiqa, musuqmaasuq badan waa jiray. Waxay keentay marka wax xun iyo wax fiican inay isku qasan yihiin aadan kala garanayn, oo structure-kii dowladnimo capacity uusan jirin. Maxaa yeelay qofkii waxaa lagu geenayay meesha qabiil iyo qabyaalad yaa lagu geenayay, dhaqankii baa saas ahaa. Marka looma fiirina qofkaan shaqada muu qalmaa, merit ma yahay, shaqadii aqoonteedi ma leeyahay, kartidii ma leeyahay, loo fiirin mayn. Waxaa loo fiirinayaa qofkaan kula heeb ma yahay. Hadda qofkaas meeshaasi la geeyey, qof u qalma ma aha. Waxa weeye marka in aan bedelno culture-kii, oo koow aan xaqiijino dadka shaqeeya capacity-gooda, kadibna ha joogaan meeshoodii, laakiin aan ku dul dhisno capacity kale. Ilaa dad Soomaaliyeed weeye muddo ka shaqeynaya meesha, meelaha ay ka halaysan yihiin ama ay ka dabacsan yihiin weakness ka jiro, inaan xoojino oo aan siino pillars kale
udhaxaajyo kale macnaheedu waxa weeye aan ku soo biirino dad aqoonteedii khibradeedii leh oo aanan ku iman qabin markay wax lumaan oo weliba la wada leeyahay dadku waxaa la rabaa isku sii inay uga danqadaan waxaa la wada leeyahay dowladnimadu iyo qaranimadu waa wada leenahay runtii muddayna burbursanayd haddaan rabnaan soo celinno waxaa la rabaa qof walbaba inuu qaybtiisa ka qaato uu kaalintiisa ka cayaaro oo uu juhdi geliyo kow waxaa ka ah inaan xoojinno qaranimadeennii oo wiiqantay aad u wiiqantay waxaana wiiqay midna mala'aan waxaa wiiqay qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxaa wiiqay shisheeye oo ka faa'iidaystay dhexdeenna ka faa'iidaystay inaan soo celinno yaa loo baahan yahay quwaddeennii dowladnimo inaan soo celinaa loo baahan yahay quwadda dowladnimo waa tan lagu dhiso qaranimada inaan soo celinaa loo baahan yahay baadi goobkeedaan ku jirnaa oo ay ugu horeyso siyaasadda aan ka leenahay amniga oo idinku naftigiinnu haddaa halkan joogtaan iyo kii soomaali jooga iyo qof walbaba uu qayb ka ahaado baadi goobkaas aan ugu jirno dowladnimadeenna inaan soo celinno iyadoo xoog leh oo sharaf leh arrimaha amniga wax badan baan ka qabannay waxaan ka wadnaa reform isbeddel yaan ka wadnaa annagoo runtii xoojinayna tayada ciidankeenna tiradoodan xaqiiqsanayna waxaan ku guulaysanay inaan siino mushaharaad joogto ah intii aan joognay ilaa markii dambe aan idhi bal aan hubsanno ciddaan mushaharka siino oo aan tirakoob dib ugu noqonnay waa dhici kartaa inay ka timid maxaa yeele dadku ma jecla isbeddel isbeddelku waa wax xanuun badan dadkii inaysan jeclaysan isbeddel qaarkood oo ay abuurtay xoogaa dhibaatooyin yaray abuurtay laakiin meeshaan u soconnay waxay ahayd inaan hubsanno ciidanka aan u baahannahay howlgalkiisa ciidankaan u baahannahay tababarkiisa iyo qalabkuu haysto ma aha inaan mushaar u weyne ma aha labadii sano lasoo dhaafay ilaa hadda waa siinaa mushaar joogtaa qofkii israjisgareeyey oo sameeyey biometrica sameeyey oo la xaqiijiyey inuu yahay qof ciidanka ka tirsan oo meeshii loogu talagalay jooga waa sax khaldaad way imaan karaan maxaa yeele capacitygiina saa idinkuu sheegay capacitygiin ma xoog badnaa khaldaad waa iska imaan karaan laakiin intentionkeenna ama ujeedooyinkeenna waxay ahayd in aan helno ciidan aan ku tashan karno inaan helno siyaasaddeenu taasay ahayd hawshaasna way socotaa la dagaalanka argagixisada sahal ma aha qof raba inuu isdilo oo naftiisu huro wuxuu rabaa naftiisa ku bixiyo qofkaasi wuxuu ku dili karaa dadka mindi wuxuu ku dili karaa qofka hadduu soo dhigtay oo uusan rabin nolol rabin wax kaasuu isticmaali karaa maxaa yeelay caqiidada ah waxaan ka abaaraynaa caqiidada marka waxaan ka abaaraynaa dadkaasi saan maskaxda u bedelin lahayn laakiin sahal ma aha qof raba inuu dhinto dadka aan laga dhex garanayn oo qaraabada ah oo ku eg sahal maaha taasna waxaa laga rabaa markaan leeyahay baadi goobka dowladnimo khaasatan amniga qof walbay saaranta baadi goobkaas waxaa la rabaa qofka soomaaliga u dhow inuu sheego wayna bilaabatay hadda maxaa yeelay waxaan arkaynaa dad warbixinna siiya waxaan arkaynaa dad geesinimo sameeya oo sheega dadka waxaasuu kala sameynaya hawshaasi runtii waa qayb ka mid ah waxa dadweynahaan ka rabno inay qayb ka ahaadaan amniga runtiina waa hawshaas meel fiican yay noo martay dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo naftigeeda waxa weeye baadi goobka aan ku jirno inaan adkeenno institutioniskeenna dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa xooggeeda iyo awooddeeda inta institution u dhisan iyo dadka u shaqeeya capacitygooda iyo aqoontooda iyo sida loo xulanaa inay yihiin dad fiican oo iimaan leh oo aanan corrupt ahayn oo wanaagsan oo shaqadii lagu aamino siday tahay uga soo baxaya runtii hawshaasna waa ku jirnaa waxayse qaadanaysaa muddo bacdamaa dowladnimadeena ee burbursanayd muddo aada u dheer hawshaasna waa ku jirnaa inaan dhisno
hay'adahena ee kobcinta dhaqaalaha iyo nafteeda siyaasad fiican oo comprehensive ah yaan ka leenahay dhaqaalahaana waa kobcay inkastoo dalku uu yahay dal fakhri ah oo meesha aan rabno ay tahay inaan gaarno dadka curyaamada ah iyo dadka aan shaqeynin in la gaarsiiyo kaalmo mayna gaarin laakiin waxaan ku guuleysanay intii aan joognay oo aysan hal bilna ka dhowmarin inaan siino mushaaraadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida taasna waxay ku timid la dagaalanka musuqmaasuqa oo runtii aan ku bilownay oo runtii noo ah waxa ugu muhiimsan argagixisadu waa dhab inta ay soo qaataan baabuur kusoo cabayaan intaasoo miinooyin ah ee dad shacab ah oon waxba garabsan ku laayaan ama waxaa laga yaabaa qof argagixisadaas ah inuu qof u dilo qofka corruptedka ah ama corruptionka ah oo qaata laaluushka ama hantida ummadda dhaca waxba kama duwana qofkaas waxba kama duwanaa maxaa yeelay qofka hantida dowladda ku takrifala oo wuxuu leeyahay kale u isticmaala oo aan ixtiraamin nidaamka iyo sharciga wuxuu burburiyey not systemka keliya maaha intaasoo milyan oo qof iyo noloshooda wax ka hadlayay ilmihii iskoolka aadi lahaa waxbuu ka hadlayay maxaa yeelay xoolahoodii u qaatay hooyadii ama gabadhii dhali lahayd oo isbitaalka laga bixin lahaa daawada yuu ka qaatay jeebka gashaday marka jidkii la dhisi lahaa iyo guud ahaan adeegii dowladda ay ummaddeedu siin lahayd yuu hor istaagan yahay marka waa cudur ka mid a cudurrada burburiya ee nidaamka dowliga ma aha qofka keliya ma aha qofka wax dilaya keliya ma aha qofka hantida ummadda qaata oo ummadda ay ka dhexayso qaata waa ka daran yahay maxaa yeele wuxuu saameyn ku leeyahay oo negative ah intaasoo milyan oo qof horumarkooda marka runtii dhismaha dhaqaalaha meel fiican ayaa noo maraysaa waxaan gaarnay ilaa hadda caalamku noo aqoonsado inaan nahay dowlad hufan world bankka iyo i m f-ka ay grantsna siiyaan iyo european unionka oo direct budget ah ay qiraan in dowladdaani tahay dowlad hufan oo transparency leh oo nidaamsan oo qaabkii ay yaqaaneen ku shaqaysa oo nidaamsana waxaa intaas dheer siyaasadeena arrimaha bulshada oo aan rabno runtii adeega ummadda inaan gaarsiino ay kow ka tahay waxbarashada ummadda waxa ugu horeeya oo laga kobciyo waa aqoonta aqoonta weeye waa sax waa in wax la dhiso horta oo infrastructurekii la dhiso laakiin maxaa lagu dhisay infrastructurekii waxaa lagu dhisay aqoon yaa lagu dhisay siduu professorka sheego kale waxaan la wareegnay labaatan iyo afar iskuul oo aan doonayno intooda badan inay ahaadaan iskuullo farsamo oo lagu barto waxyaabaha dalka horumarkiisa iyo dhismihiisa qayb ka noqon kara qayb ka qaadan kara dib u dhiska dalka waa iyadana waxaan doonayno baadi goob aan ugu jirno dalkii waa burburay annagaana burburinay waxaan bilownay barnaamij la yidhaahdo isxilqaan yaan bilownay oo aan ku bilownay meelihii la yaqaanay madxafka qaranka tiyaatarka maktabada qaranka iyo taalooyinkii oo dhan inaan dib usoo celino aan dhisno annagoona kaalmo shisheeye helin oo isu xilqaamayna ku leeyihin qofkii ku bixin kara xooggiisa iyo dhididkiisa qofkii dhaqaalo ku bixin kara maxaan ku yidhaahdaa iyo qof alla qofkii wax ka geysan kara hawshaas meel fiican ayaa noo maraysaa waxaan doonaynaa runtii in aan gaarsiino fariintaas idinka iyo guud ahaan dadka soomaaliyeed dhalinyarada waxa u badnaadaan ee ku nool diaspora ku nool inay wax ku darsadaan dalkooda waa rabtaan dal dhisan dal qurxoon waa rabtaan dal sharaf leh waa rabtaan dal dowlad adag leh waa rabtaan laakiin wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay wax gaar ahaan anigu aan u baadigoobi karan maaha waa wax kulligeen loo baahan yahay inaan qayb ka qaadano qayb lixaad aan ka wada qaadano sidii dalkaasi meeshuu u taagnaa aan hore uga qaadi lahayn hawshaas waa bilaaw waa curdun waxaan rajaynaynaa dalka oo dhan inaan ku dhisno
warshadii ugu horeysay oo aan qalabkeeda ka saar lahayna waa furnay muddi xirnayd qalabkeeda waa la furtay intaan imaan ka hor meel yar iska taalay hadda alxamdulillaah waa isku celcelinay dhib badan baan u marno hadda way shaqaynaysaa oo wax soo saar ayay leedahay waxaan doonaynaa dalka inaan ku dhisno intayna la gaartaba hadduu ilaahay raadi waxyaabaha aan rabno aan higsanayno oo iyadana sida baad goobka aan ugu jirno waxa weeye dadkeenu waxay u baaba'aan caafimaad xumo iyo cuduro maxaa yeele faqrigu waa badan yahay colaaddu waa badan tahay dowladdu dadaalkeedu runtii dhanka caafimaadka waxaan gaarnay inaan la soo wareegno laba cisbitaal martini iyo cisbitaal banaadir inaan la soo wareegno intaas waan ugu yartahay waxaan rabnaa inaan gaarno ama gaarsiino dalkoo dhan gobollada dhan degmooyinka in dadku ay helaan maxaan ku yidhaahdaa dhakhtar iyo cisbitaal lacag la-aana hadduu ilaahay yidhaahdo waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay oo aan rabnaa inaan kor u qaadno wacyiga dadka aqoontooda wacyigeena inaan kor u qaadno wadaniyaddii aan soo celinno ummadda soomaaliyeed waxay saamid yihiin aan xoogga saarno waxba kuma kala duwanin waxaan ku kala duwannaha waasaan iin sheegay odo 200 sano ka hor dhintay yaa rabtaan inaan la noolaataan nin dhintay waa hore kii hadda joogay ma rabtaa inaan la noolaataan oo waalka ah marka dadka wacyigooda inaan kor u qaadno oo soomaali inay tahay dad homogeneous ah oo ah dadka magaciisa dalka in la yidhaahdo waddan saasa ma jiro adduunka annaga waxaan nahay hal qowmiyad qowmiyaddaas magaceedaa dalka la yidhaahdaa dalkaasna waa dal kheyraad badan dadkiisana waa idinka oo hadda cid walba leedahay waxaan u baahnaan lahayn dhig soomaali oo kuu in lagu shubo marka wacyiga dadka inaan kordhinno qabkoodii aan kor u qaadno wadaniyadoodii aan kor u qaadno waa dhab ummad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeya qabka hoos uu dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta ma mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya dowlad hiblaaya qaadanaysa war adiga haddaa noo sheegsa dalkaada loo qaadanaya adaaba noole adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato waa sax waa la qaadan dalkaaga dalkau dal fiican weyn laakiin haddaa soo taagan tahay soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya marka hasdhiibina qabkiina kor u qaada kalsooni lahaada qof soomaali meel ku nool yahay darkiis lama qaadana waa jiraan dad soomaali ah oo la adeegsado waa jiraan oo shisheeye adeegsado waa jiraan dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno weligood waa jir jireen wax cusub maaha hal meel aan uga soo wada jeesanno dalkeenna dal kale ma lihin isagaan leenahay isagaan ku dhalanay isagaana ku dhimanaynaa qof walba waqtiisa dhaafayana ma jiro marka niyadda kheyr u sheega cid mallaqi karta ma laha dacar soomaali waa dacar wey waan isku dayay meeqasanaan isku dayaay dadkii naga horreeya waxba garanayn oo dadkooda fiicnaa banaanka laga maray oo waddamadii annaga afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna soomaali laguma soo dhaco dabkiina kor u qaada kalsoonina kor u qaada haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan walaalay shaki hanaga qabina annagaa idinka hor dhimanayna annagaa diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno laakiin hanaga harina hanooga bixina dagaalka